komishanka doorashooyinka Soomaaliland kula warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay muddo 3 casho ah ku dareen xilligii ay ku ekeed qaadashada kaararka codbixinta waxaana ugu baaqan bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iideystaan muddada kooban ee loogu daray kan ama warbixinteenan waxaan rabnaa inaan ku sheegno ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto inay diiwaangelintu ka sii socoto 3 cisho soo socota ama laga bilaabo bari oo bisha koow tahay labada bisha iyo saddexda bisha oo noqonaya Khamiis Jimce iyo Sabti hadii ay been degmada Burco goobaha ay 3 cisho ka sii socon doonto waxa kamida markaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco bixi magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada waxa ka socon doonta goobaha Korea Xunta Sare Duruqsi iyo Abiyabo Riyaxiro Harada ee Bilcile Sibidley Andha Dhexe War Cimraan Dhagax Dheer Balidhiig Dhoqoshay Qoryaale iyo Masalaha Gorod wari goobaha ay magaalada Burco ka socon doonto waxa kamid ah goobta Tuurta goobta Maxamed Cali goobta xanaanada Kenya goobta Saleeban Kulul goobta Faarax Omar goobta kubadda cagta goobta London B iyo goobta Plaza degmada Oodweyne waxa 3 cisho diiwaangelintu ka sii socon doonta 5 goobood oo kamid ah degmada Oodweyne oo ah goobta Khaatumo goobta Laan Malaaxo goobta Dabagoryaale goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh 5 goobood ay degmada Oodweyne ka sii socon doonta diiwaangelintu Buuhoodle waxay ka socon doontaa 3 goobood oo kala ah Balicad Awdanle iyo Balicalale degmada Caynabo waxay ka sii socon doontaa goobta ku taala magaalada Caynabo ee Caynaba ee goobta Ceelal iyo goobta War-Idaad 3 goobood degmada Ceelaf Weyn waxay ka sii socon doontaa magaalada Ceelaf Weyn oo Ceelaf Weyn A iyo Ceelaf Weyn B iyo goobta saddexaad oo ah Waraagaha Dhabar Mamaac degmada Garadag waxay ka sii socon doontaa 2 goobood oo kala ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab inta waxa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo 9 tiim ah oo tiimkiiba uu tagayo waxa weeyaan 3 cisho wuxuu ka hawlgalayaa goobta Balicad 4 cisho wuxuu ka hawlgalayaa goobta Qorulgud tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Warwad tiimkaas 7 cishaba sida u dhantahay wuxuu ka hawlgalayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Warwad tiimka saddexaad wuxuu ka hawlgalayaa Caynabo wuxuuna u dhaxeynayaa 2 goobood oo kala ah Wadaamago iyo Og Oodweyne waxa jira degmada Oodweyne waxa jira 1 tiim oo iyaguna wareegaya oo u dhaxeynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax waxa jira degmada Burco 5 tiim 5 tiim 2 tiim oo kamid waa midna waxa weeyaan Duruqsi area goobta labaad وبلديك وإذا هو تتبع شكل شقيني. قدامي كحين كجديك الدورشوين كسمال اللان مصطفى محمد داهر وحوشيجين مدة تتبع عشاء يدوان قليل تكسي سعون دونتو مقالة برعو جارهان قوبها سويال قصب هي حنا نذر دحى مقالة برعو سدح قوباد وكلعه سويال هي حنا نذر دحى يدبسي قصب سدح قوباد أيو تتبع عشاء سي أولدونا. وكابل عام يا هديه بإدمه كودا شينا وري أمام على الجماعة في واحد وريق دونا 3 تيم تيم ككوباد وحكاول قلي دونا كوباه دروينه بريجلس يسي قدر وحكاول قلي دونا قابته بحن قابته كريم بيوت إيو قابته هلول دقمة الجراد كوباه وريق يا والله بقى تيم ويان أفر عشان وحشوقة يا قابته العدة 3 cisho wuxuu joogayaa magaalada Garadag goobta ku taala Garadag ee diiwaangelinta ka sameyn doona goobta Sincaro goobta Faraguul iyo goobta Tour A Cabdiqani Baafa Star TV magaalada Burco.